بسم الله الرحمن الرحيم كلام عن صَاحِبَيَّ يلا الكان وقال كميديا كسور وهذا برنامج وريت كأن ما أنت وأنا أَرْبُعُ تاريخ دنا واسدة الله بيجي طبعا دل بدو الله أنا الله السودان أيها يا دولة تسك بالله بحدود دايلا يا جارهان أجا ألف شقة وحكي جرت قال يا أنا قباين وحال كسيحهم أيو بيجي حدود السودان يتوب يا dhinaca kale qaramada midoobay waxay leeyihiin arxandarada ba-an iyo tacadiyada galmadu waxay calaamad muuqata u ahaayeen iska horimaadka ka dhacay tigree xog ururinta qaramada midoobay ayaa soo gudbi doonaa dhinaca kale dowlada etoobiya waxay faahfaahin ka bixisa khasaaraha ay geysteen t b l f xinta ay gacanta ku hayeen deegaanadii amhaarada ee laga saaray iyo kuwa cafarta xogta etoobiya dowladeedu ay soo gudbisaa ayaaneegi doonaa dhinaca kale wararka ugu waaweyn ee soomaalida waxaan kusoo qaada doonaa shir lagu kala kacay oo ka dhacay guriga xasan sheikh waa guriga sheekh shariif sheekh axmed xelli harti abgaal uu qarka u fuulayo inuu dagaal dhex maro qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee soo kordha ayaan soo gudbi doonaa daawadayaal balse marka hore muuqaalkaan laig saaro sii sheergalay aragtidaada ku aadan qodobada qeybta hoose ee kobantiga ayaad noogu dhaafi kartaa saaxiibadan ugu cusubna waxaan leenahay nugu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibbadan ugu xiran si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyay ee caalamka oo hagaag aynu ku bilownay milatariga suudan ayaa maanta howlgallo iyo dhoolatus ka bilaabay mar kale xuduudda ay la wadaagaan itoobiya gaar ahaan aagga alfashaqe laihaahdo milatariga suudan ayaa halkaasi ku soo bandhigay dabaabaadka dagaalka iyo ciidamo aada u badan iyagoo halkaasi ka wada dhoolatus ciidan alfashaaqa waxaa ka jirta saaka xiisa dagaal oo udhaxaysa labada dhinac dhoolatuskan ayaana laga cabsi qabaa inuu xaalka sii xumeeyo waa xaaladda suudan iyo itoobiya ayaa sii xumaanaysa marba marka ka dambeeya iyadoo khatarta ugu badan ama xiisadani ay markii horeba ka bilaabatay biyo xireenka webiga niil ee etoobiya waa ku madax adeegayda inay dhisto wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka jira iyo xiisada dagaal baraamishureedadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha awooddaleh ogolaado dhinaca kale haddii aynu eegnana dowlada etoobiya waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisa khasaaraha ay geysteen t blf inta ay maamulayeen deegaanadii ay ka haysteen gobolka amhaarada afhayeenka ra-iisul wasaaraha etoobiya ayaa sheegtay in jabhadda t b l f ay khasaaro naf iyo maalba ka geysteen gobollada cafarta iyo amhaarada waxay geysteen khasaaro weyn oo soo gaaray hanti gaarah iyo mid guud dad badan ayaana ku naf waayey ayay tiri afhayeenada oo saxaafadda la hadashay tusaale ahaan afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa wariyaasha tustay sawirro muujinaya burburinta hanti iyo ciidamada t b l f waa burburinta hanti Gaysayin gaysayin e ka ka ay ciidamada t b l f ka geysteen gegada diyaaradaha ee kasita iyo dabrazina sidoo kale shawarobit ganshana iyo lalibeella sawiradan ayaa muujinaya burbur loo geystay guryaha sida gaarkaa loo leeyahay bangiyo ganacsiyo iyo xarumo kale oo caafimaad burburka hantiyadeed ka sokow waxaa jira calaamado muujinayo xadgudubyo baan oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo meelo badan ka dhacay ayay tidhi afayeka ra-isul wasaaraha etoobia waxaa jira warar sheegaya in kooxda t b l f ay xasuuq u geysteen shacabka ku dhaqan gasheena iyo waqooyiga shawa ayuu yiri sidoo kale ama tiri afhayeenka ra-iisul wasaaraha etoobiya waxay kaloo intaa ku dartay in marka laga soo tago dilalka loo geystay dadka aan waxba galabsan a kooxdu waa baaritaan ku sameynayso tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka oo xog ururin ay ku wadaan deegaanadii laga saaray kooxda t b l f sidoo kale wasiirudowlaha wasaaradda isgaarsiinta dowladda ayaa war qoraala oo ay soo saartay ku sheegtay in dambiyo ay geysteen kooxda t b l f wasiirudowlaha ayaa sheegtay inay jiraan warar sheegaya in boqollaal qof oo aan waxba galabsan lagu xasuuqay gashaana iyo waqooyiga shawa ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay ciidanka fallaagada t b l f oo ku saabsan burburka lagu eedeeyay inay geysteen inta ay gacanta ku hayeen deegaanadii amxaarada iyo sidoo kale kuwa cafarta dhinaca kalena belancy oo xiganaysa guddiga heer federaal ee qatarta iyo sidoo kale ka hortagga musiibooyinka ayaa sheegtay in tirada dadka ku barakacay gobolka amxaarada ay gaartay hal dhibi afar milyan kadib markii uu dagaal xoogan halkaasi ka dhacay afayeheenka ra-iisul wasaaraha ayaa bayaan ay soo saartay toddobaadkii hore ku sheegtay in tirada dadka gudaha ku barakacay ay dhanyihiin hal dhibi hal milyan oo qof waxaa jira warar sheegaya in kooxda t b l f ay xasuuq u geysteen shacabka ku dhaqan gasheena iyo waqooyiga shawa ayuu yiray afhayeenka ra-iisal wasaaraha waxay intaa ku dartay in marka laga soo tago dilalka loo geysta dadka a waxba galabsan ay kooxdu baaritaan hayso si loo ogaado tirada dhabta ah ee dadka ay xasuuqeen t b l f waxay intaa ku dartay sidoo kale in dowladda federaalk etoobiya ay siddeed iyo labaatan kun oo cunto ah u qoondaysay laba milyan oo qof oo ku nool waqooyiga wallo koonfurta wallo iyo sidoo kale waqooyiga shawa si gargaar loola gaaro dadka ay dhibaatada ku hayeen kooxda t b l f ee laga dulqaaday sida ay sheegeen dhinaca kale qaramada midoobay waxay ina leedahay arxandarada ba-an iyo tacadiyada galmadu waxaay calaamad muuqata u ahaayeen iska horimaadka ka dhacay tigree waa inaan hubinno in badbaaiyaasha baahidooda waa badbaadiyaasha baahidooda deg deg ah loo daboolo iyo inay helaan awaa agab lagama maarmaan u ah inay kasoo kabtaan dhaawacyadooda qotada dheer si awood loogu siiyo inay noloshooda dib u dhisaan qaramada midoobay ayaa degdeg ugu baaqaysa in dadkaasi lala gaaro gurma degdega maadaama haata lagu dulqaaday kooxda t b lf oo markii hore lagu eedeynayay inay iyadu mas-uul ka tahay in dadkaasi gargaar la gaarsii waayo waa hagaag dhinaca kale haddii aynu waagnaha wararka ugu waaweyn ee soomaalida kulan habeen hore ka dhacay hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud waa aan ku celiya halkaasi kulan habeen hore ka dhacay hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa lagu kala kacay baa la leeyahay kadib markii la isku fahmi waayay waxyaabihii looga wada hadlayay xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulankaas uu ku saabsanaa doorashada ama cabashada ka taagan kuraasta tirsigoodu yahay hoob qoaartaiyo iyohoboqoaartaiyo kuwaasi oo doorashadoodu ay taallo magaalada jowhar ee maamulka hirshabeelle xiisadan ayaa salka ku haysa cabasho ay qabaan beelaha cabdala caroone iyo nugaale caroone oy kuraas kala dhexayso beesha maxamuud caroone ama maxamed caroone oo laba jufo oo ka tirsan oo kale ah abuubakar gaabane iyo agoonyaro gaabane ay haystaan laba kursi oo xildhibaan waxayna ku doodayaan inaysan cadaalad ahayn in maxamed caroone ay qaataan laba kursi halka laba beel oo kalena aanay xitaa helin hal kursi labadan beel ee cabdalla caroone iyo nugaale ayaa waxaa waxay wax ku leeyihiin kuraasta ay ku fadhiyaan xildhibaan cabdulaahi maxamed nuur wasiirka amniga ee hadda iyo xildhibaan maxamed abuukar islow ducaale wasiirkii hore ee amniga soomaaliya kulankii ka dhacay guriga shariif sheekh axmed ayaa lagu kala kacay kadib markii ay ka biya diideen qaar ka mida beelaha cabsida qaba ama cabashada qaba soo jeedin uu sameeyey xas sheekh shariif sheekh axmed taasi oo ahayd in kursiga <fieldpedo> hob afartan iyo lix ama boqol afartan iyo lix oo ka mida beelaha qaba cabashada laga siiyo tiro erge ah oo aan la shaacin halka beesha cabashada ka qabta hoob boqol afartan iyo kuwna uu xilal wasiira uga raadi doono maamulka hirshabeelle xubnaha ka qaybgala kulankaas ayaa sheegay in beelaha qaar ay sheegteen in la duudsiiyo xaqoodii saddexdii sano ee lasoo dhaafay ayna qaadi doonaan tilaabo kasta oo arrintaasi ay kaga hortagayaan kulankii ayaa lagu kala kacay iyadoo laga baqdin qabo in dagaal uusa guud ahaana banaamij waleedkii maanta qaybtiisa hora ayaan intaa ku hakinaynaa daawada muuqaalka lyke saarsiina sheer galay aragtidaada nala wadaag tan iyo kula keenna kanxiga nabadgelyo